waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle laga sameeyay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga oo siyaabooyin kala duwan oo kala dhacay xaafadaha qaar ee degmada Jowhar. Howlgallada ayaa inta ay socdeen waxa ay ciidamada baaritaano kala duwan ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida mootooyinka bajaajta iyo gawaarida raaxada ah, kuwaasi oo soo gelayay magaalada iyo kuwa ka baxayay. Sidoo kale ciidamada ayaa tegay goobaha ay ku sheexaan dadka qaybihiisa kala duwan oo ay weydiinayeen inay garab istaagaan ciidamada dowladda, gaar ahaanna kuwa maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Jowhar. Howlgalkan oo ay si gaar ah u sameynayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad waxaa hogaaminayay Xidigle Axmed Khaliif Cali, taliye ku-xigeenka ciidamada Haramcad, ahna taliyaha howlgelinta ciidanka. Howlgalka kadib ayuu ciidamada kula dardaarmay inay sii wadaan howlgallada noocan oo kale ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda oo ah Hirshabeelle ee Jowhar. Ciidamada ayuu dhinaca kale ku dhiirigeliyay inay sii wadaan u shaqaynta bulshada qaybaheeda kala duwan, loogana baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda ka saaran badbaadinta shacabka iyo hantidooda intaba. Sida loola dhaqmayo bulshada ama dadka iyo dalka nooga baahan dargelinta, daryeelka ama u shaqaynta. Sidaa darteed waxaan rabaa nin walba inuu mas-uuliyad isa saaro. Mas-uuliyadda aniga ay saaran mid ka weyn aan ka dhigan karaa, sababtoo ah qof walba Soomaaliya waddanka mas-uuliyadaa ka saaran. Taasi inaad ogaataan aa muhiim oo qofkana sida reen wax loo sheego waxaa ka fiican inay iyadu wax fahanto. Marka wax badan oo dhibaatoha jirto deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka soconaya howlgallada lagu xaqiijinayo amniga oo ay si wadajir ah u sameynayaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Cumar Guux, warbaahinta City.